Baraasabka dowlad deegaanka Gaarisa Mudane Cali Bunow Qoronaya ayaa maanta saxaafadda u sheegay in uu soo magacaabay mas'uuliyiin cusub oo ay ka mid yihiin saddex hogayaal joogto si loo dardargeliyo, ayuu yiri waxqabadka maamul goboleedkan Gaarisa. Mudane Qoronaya ayaa intaasi ku daray in uu mas'uuliyiintan cusub dhammaan uu u gudbiyey baarlamaanka dowlad goboleedkan Gaarisa si loo turxanbixiyo, isla markaana ay u gutaan shaqooyinkii loo idmaday in ay u qabtaan shacabka. Kooy tabnaad waxaan dadka u soo saarnay in ay shaqooyin oo countyda county boardka iyo county executiveka ku saabsan journal ku soo qornay, dadka inay soo qortaan. Shaqadii baa soo daba dhammaatay. Qolooyinka aan u dhiibnay inay dadkii ay interview ku sameeyaan, shalay noo soo gudbiyeen dadkii waxaan u dhiibnay. Maantana waxaan ka gaarnay go'aan inaan, sida ayakay arkeen, inaan dadka aan u gudbino assembliga. Marka midda ku saabsanayd county assembly board, maanta waxaan u gudbiyey county assembliga in ceebla Yurub sahal laga doodo oo ka assembly uu ka doodo inaan anigana aan u gartay inay noqoto chairperson County Public Service Board. Maxamed Sheekh Cabdi oo aan isagana u propose garay inuu noqdo Secretary County Public Service Board. Xagga executive-ka waxaan iyadana ku jirtay wixii aan soo saarnay oo journal ruu soo saaray County Secretary, iyadana maanta anoo raacaya report inaloo soo gudbiyey, waxaan iyadana u gudbiyey Council-ka inay assembly-ga Cabdi Maxamed Cali inuu noo noqdo county secretary. Midda saddexaad waxaan kordhinay chief officers-kii maalin dhaweyd aan soo saarnay, waxaan goosanay annagoo waxyaalada oo aan ka tagnay annagoo ka daba tegayno inaan saddex kale aan ku kordhino. Marka waxaan gartay Cabdullaahi Cusmaan Ibraahim inuu noqdo chief officer oo urban development, Rashiid Maxamed Faarax chief officer ICT e-government iyo library services, iyo Cabdi Cabdullaahi Afey oo asagana uu noqdo chief officer county administration. Intaa waxaa uu heliya deputy county secretary oo xagga horumarka iyo development asagana coordination sameynaya, oo aan u gartay Yuusuf Nuur Yuunis. Intaasaan maanta isku imaanay. Waad mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Si kastaba ha ahaatee, Mudane Cali Qoronaya ayaa saxaafadda u sheegay in uu bisha labaad ee sanadkan aynu ku jirno, ee sanadkan 2018, uu doonayo in uu ku soo wareego dhammaan degmooyinka uu ka kooban yahay maamul goboleedkan Gaarisa si uu ugu kuurgalo baahida ka jirto deegaanada countigani Gaarisa.